xafiiska xeeladaha guud ee qaranku wuxuu halkan uga digayaa awaamirna siinayaa dadka kala duwan ee soo socda. Nambar kow, waa in mas-uuliyiinta wasaaradaha oo ay ka mid yihiin wasiirada ay la socdaan waxyaabaha wasaaradahooda iyo hay-adahooda ka socda, waxayna qaadanayaan dayacaad kasta oo ku timaada xafiiska ay mas-uulka ka yihiin si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeeladaha guud ee qaranku waxa uu uga digayaa agaasinka maamulka imaaliyadda iyo xisaabiyayaasha hay-adaha dowladda ku danaysi xafiis dowladeed raadin faa'iidooyin khaldan iyo in la garab maro xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Waana in mas-uul kasta oo dowladeed uu ka fogaadaa inuu saxiixo wax uusan hubin ama uusan ogeyn in ay sax yihiin. Haddii ay dhacdo in wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud ama qof ka sarreeya xisaabiyayaasha iyo howlwadeennada kaleeta ee ka shaqeeya maaliyadda uu amar siiyo, waxaa xafiiska xeeladaha guud uu amrayaa howlwadeennadaas iyo shaqaalahaas inay ka codsadaan mas-uulka amarka bixiyay inuu siiyo qoraal rasmi ah oo muujinaya amarkaas khilaafsan shuruucda maaliyadda ee uu bixinayo mas-uulkaas, si mas-uulkaas uu u qaato mas-uuliyadda ka dhalanaysa tallaabadaas uu qaaday. Waana inuu qofkaas si dhaqsaha ugu ribood garay xafiiska xeeladaha guud si waafaqsan qodobka 18-aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si uu xafiiska xeeladuhu tallaabada ku habboon ugu qaado. Waa in wasaaraduhu ay ka fogaadaan inay la tacaamulaan shirkado aan lahayn jiritaan sharci oo aan lahayn xafiisyo iyo adeegyo muuqda oo ay bixinayaan. Macnaheedu waxa weeye, shirkadda wasaaraduhu ay la tacaamulayaan waa inay tahay shirkad xafiisyo leh, la yaqaano meeshay degan tahay, la yaqaano meesha dadka ka shaqeynaya, canshuurta bixisa, shati leh, la maamuli karo, la yaqaano. Laakiin shirkada wahmiyo aan la garanayn, dadka iska leh, kaliya brosijarka la siiyey, waa inay ka fogaadaan inay la tacaamulaan. Haddii ay la tacaamulaanna, mas-uuliyadda ayaga ayaa qaadaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa sidoo kaleeto ka reeban howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiisyada dowladda inay dhexgalaan ama isku dayaan inay samaystaan shirkado ay ayagu leeyihiin amaba ay saami ku leeyihiin oo adeegyo bixinaya isla wasaaradda ama xafiiska dowladeed uu ka shaqeynayo, si looga fogaado, qofku uga fogaado in ay dhacdo ku danaysa xafiis. Ilaa marka xafiiska adiga aa furatid, markaa shirkad adiga aa leedahay, hadda agaasimo markaa tahay oo shirkad adiga aa leedahay ama agaasimo ku-xigeenaa tahay oo shirkad aa leedahay ama saami aa ku leedahay, wasaaradda laftigeeda haddii qandaraas soo raasa ayadaa siinaysaa soo maaha. Marka waa inuu conflict of interest uu ka fogaadaa ku danaysiga xafiiska dowladda, saraakiisha ka shaqeynaysa dowladda. Waxaa la farayaa bangiyada ganacsiga, xawaaladaha iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed ee ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inay u hoggaansamaan dhammaan xeerarka maaliyadda, habraacyada iyo hagista joogtada ah ee uu bixinayo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adda FRC, iyada oo ganacsatada Soomaaliyeed maskaxdu ay ku haynayaan in hay-adda FRC aysan xaq u lahayn inay xayiraad keliyeed ku sameyso akoono shaqsiyadeed iyo mid ganacsi oo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo aan la soo ogeysiin xafiiska xeeladaha guud ee qaranka, waaranna aan laga qaadanin maxkamadaha awoodda u leh inay qaadaan ama bixiyaan xayiraadaas si waafaqsan xeerka habka ciqaabka Soomaaliyeed. Waana in bangiyada ganacsiga, xawaaladaha iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed aysan akoonadoodu akoono u furin qof ama shirkad aan dhammaystirin dhammaan tallaabooyinka akoon furista, oo ay ka mid tahay in laga hayo sawir haduu shirkad uu yahayna shatigii laga qaado. Waa in ijraa'aadka loo baahan yahay oo dhan iyo shuruudaha dhan loo dhammaystiraa marka loo furayo.
bangi kasta oo ku cadaato inuu akoon ka furan yahay aan la garanayn oo wahmi ah, qofka iskale uusan la garanayn bangigaas, waxaa la marsiin doonaa financial institutional law-ga sharci qodobada ku qoran oo keeni karta bangigii inuu la wareego bangiga ganacsiga inuu la wareego bangiga dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale, xafiisku wuxuu uga digayaa shirkadaha wax daabaca inaysan daabicin waraaqo maaliyadeed oo aysan hubinin aqoonsiga, shatiyada iyo habraacyada saxda ah ee jiritaanka shirkadaha iyo dadka u sameynayaan aqoonsiyadaas. Sababta ay tahay, haddaa lacag keliya shirkada meesha wax daabaca hadday lacag keliya ka qaadato laakiin ay corruptionka qayb ka noqoto, corruptionkaasaa lagu soo eedeynayaa, waxa uu qofka kale u mutaystay ayaduna mutaysanaysaa. Kiisaska baarista hadda ku socdo. Dhanka kale, xafiiska xeeladaha guud ee qaranku wuxuu gacanta ku hayaa baaris kiisas kale oo musuqmaasuqa oo ay ku lug leeyihiin wasaarado iyo hay-ado kale oo dowladeed, safaarada Soomaaliyeed, shirkada ganacsi iyo mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xafiisku waxa uu kale oo baaris iyo dabagal ku hayaa xawaalado iyo hay-ado iyo shirkado u shaqeysta sidii hay-ado maaliyadeed oo aan ka diiwaan gashaneyn, shatina ka haysanin bangiga dhexe ee Soomaaliya, iyo kuwo kale oo aan bixinin canshuuraha ku waajibay. Marka baaritaanadaas oo dhammi ay soo gabagaboobaan, xafiiska xeerareyaha guud ee qaranku wuxuu hor keeni doonaa maxkamadaha awoodda u leh si loo maxkamadeeyo dadkaas looguna qaado qodobada uu sharcigu tilmaamay in lagu qaado. Xafiisku wuxuu sidoo kaleeta baaris iyo dabagal ku wadaa shirkado iyo maraakiib iyo shakhsiyaad ku howlan kalluumeysiga sharci darrada ah ee badaha Soomaaliya oo qaybtood xafiisyo ay ku leeyihiin dibadda, ayaga oo ku xiran shirkado ajnabi ah oo waddanka Soomaaliya aan ka diiwaan gashaneyn, shatina ka haysanin wasaaradaha ay khuseyso. Xafiiskuna waxa uu qaadi doonaa tallaabooyinka ku habboon ee sharciga ah si eedeysanayaashaas loo horkeeno maxkamadaha awoodda u leh hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyn, dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee xafiisyada dowladda ka shaqeeya, waxaa la amrayaa inay soo gaarsiiyaan warbixinada dembiyada musuqmaasuqa iyo dembiyada kale qaybaha kala duwan ee xafiiska xeeladaha guud ee qaranka iyo booliiska Soomaaliyeed si waafaqsan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.